magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa ku nool dad lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaas oo ku nool xaalado kala duwan. Qaadkuna waxa uu bulshadaasi u saameeyey si baaxad leh, waxaana jira shaqaale iyo shirkado ganacsi oo u yeebkeena, kuwaas oo gawaadhi kaga soo daabula dalka Itoobiya. Iyaduna daraasado kala duwan ay soo saareen, culimada iyo aqoonyahanka ku nool magaaladani ay tilmaameen inay Soomaaliland dadka ku nool kaga baxdo qaadku sanadkii lacag kor u dhaafaysa $386 million oo dollar, badina dadku ay quutaan cunista qaadka. Magaalada Hargeysana waxaa hadda muddo 2 cisho ah aan soo gelin qaadka, kaasi oo hakad ku yimi isla markaasina ay sababtay kadib markii qoomiyada kasoo kala jeeda Soomaalida iyo Oromadu uu isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray dalka Itoobiya. Meheradihii la fadhiisan jiray xilliyada qaylaada waa kuwo guud ahaanba hawanaya oo albaabadu u laaban yihiin. Halkan idin muuqatana waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu qaylo magaalada Hargeysa. Suuqyada, wadooyinka iyo goobaha cuntaduna waa kuwo ay guud ahaanba soo buux dhaafiyeen dadkii ku mashquuli jiray qaadka. TV-ga Somali Cable waxa uu kuurgalay, waxna ka weydiiyey sida ay u arkaan qaadka maalintii 2aad ka maqan magaalada Hargeysa, sida dadka ka ganacsada, kuwa cuna iyo kuwa yoga cuntada, iyo darawalinta gawaadhida yaryar tagaasida. Waxayna dadkaasi badidoodu codsadeen in sidaasi uu ku maqnaado qaadku, halka qaarkoodna ay tilmaamayaan inay u darsadeen una baahan yihiin inuu si degdeg ah u soo galo magaalada Hargeysa. Waan ku mambalyeynayaa in qaadku magaalada laga joojiyo. Dadkii soo shaqo tageen, masaajidadii waa soo buuxsamay, saaka salaadii hore waxa halkaysay dadkii aan le suuqo cidada ahaan jiray oo buuxo, dadku sidaafay ilaa yahay oo jaam noqday. Markaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu saan laga maqnaado qaadku. Wanaagsan yahay, waayo annagu qaadku aan ku shaqaynaa, qaadku waxba soo saar badan buu leeyahay magaalada oo kale furfura. Waa dii arkay magaalada Muqdisay tahay qaadka annagu waxaan leenahay aan loo soo daayay, waayo qaadka waa lagu shaqeeyaa hawlo badan buu kala wadaa. Waxaan tagsi laanahay magaalada Hargeysa ka dhex kala goosha, sida runaanta maanta markii jaadkii la shalay ilaa maanta la joojiyey, annaga dakhli badan baa noo soo kordhay. Dadkii jaadkii way raadinayeen, marba koley baa la yidhi, koley macila calaamadii la geebal inuu yaalo jaad maanta la leeyahay, mar jigjiga yar maanta waa jaala loo baxay jaadkii laga dooranayaa. Marka wallahi aad buu xagga tagsiga dhaqaale aad weyn baa nooga soo galay. Annaga joojinta waxbaaba noogu jira, haa shaqa noogu jirtaba. Dina Haaruun baa la yidhahda, tagsi laanahay. Tagsigii adee waxa nagaga daraba shaqadeedaba jaad bay ahaydba oo midda koowaad jaadkii mar haddaanu jirin. Waxaanu leenahay dee ummaddii waa iska wada xidhan tahay, dhulkii waa wada xidhay, kolayadii wada xidhay, meel loo tagaa ma jiro. Dee waa jaad raadintii magaalada soo daayagaysa. Ummadda horta Soomaaliland 100% horta waan u hambalyeynayaa, waa guul soo hayta ummadda Soomaaliyeed anigoo taageersan in jaadka nagala joojiyo. Dee riisinkan layahay nagala joojina waa la wada arkayaa. Shalay maanta kale isbeddelka jira waa la arkayaa. Dadku waa nasteen, xagga jeebka haday noqoto, xagga dhaqaalaha haday noqoto, alxamdulilah. Markaa waxaan lahay waali kale ma jiraan isaga ahaynba, ma garatay oo sidaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan magaaladii wada arkay deyna wadaabaad mootaa, magaaladii lagu kala xiranayo Soomaalkii si magaaladii waxaad mootaa waqaadkii inay magaaladu qaadkii inay kula socodsoday baa waan u darsanay baa anagana dhawrka u naxnay baa. Waxaan leenahay qaadkii la socodiyo, qaadkii la socodiyo, qaadkii wadanka lagu socodiyaan leeyahay. Ta waa caadi, dadka caqligii baa ku soo noqday. Waa la sheekaysanaya qof aadan 20 sannadood arag baad suuqa ka helaysaa. Dadkii baa isu yimi, qof waliba meel buu ku xidhnaa, maqsin buu ku xidhnaa, maxaabiis baa la ahaa. Dadkii wata Ilaahay soo furay suuqa marayaan, waa xor, nasab weeye. Saameynta uu meesha ku sameeyey, dakhlina ma jiro. Dakhliga lacagteenni waa inoo jabaaqanaysaa. Lacagteenni waa baaqanaysaa, caafimaadkeennina wuu jiraya. Lacagteenni way baaqanaysaa, caafimaadkeenni wuu jirayaa. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, ummaddu way soo imanaysaa, fakir bay keenaysaa, awl way kala xidhnayd. Saaha ku maqnaadaan leahay qaadku, hayna daayo, hayna daayo. Ilaahay saasaan ka baryayna. Marka murqaan baaska waska qayl jira, bacadkan kaga fursan jira. Ilaa sadayd soo mahayno. Qolyaabolo yool, Hargeysa saasi u taagantahay. Wallaahi oromadii waa lahay qaad lama hayo Nairobi, imika Nairobi ay ka keeno Hargeysa ah hal iyo toban saacad sir usugi dabaatro uga raacday hurdilaad. Marka waxa soo jeedinaya qaad kala doonan leeyahay ah.
مايوان خوش شقي سجر مرة بعد كده قيوب سجر تل كم مرة نابور شقي دو كاجر كمان يشري وانا هين إن كستوي مكانه كره هيسنة نلو شيء دي نو يسمي إلهي هنا قوم قنسي يبان الله نهوا يرهرا هاي جنا بيل كودي ونهلينا نلو شيء دينا الحمد لله أنا قو فري يا أو بطقبنا أيام قريه هاي قو روحينا أنا واحنا بتجلس كيالكم قاعد كلب عشما نارك حسين شباب كل ما تكو هي تذكية الخوا أنا بركا واحد لين حد كبار نلقى حلو كيف يسمع لك وشيبة هاي بركا سبدل تلك بدرك يمكن دلوا عشوا مقيم تي والله حلي يا حبيبي رسول سبحانه صحن لما ذا بيمبا حسين شاهد أنا ولدي حريتي سوانا ساعة قوت أسمع له يجي ناون كان هاي والله لناو طب ده أنا إلى شلا إلى ما أنت بلاقات بانون هاي wax qaado nu yibinay ma jirto imiga mar dhawayd markay dadkii isugu ka yimaadeen baa waxa yaro miro yaba leh halka lagu yibinay yaro miro ayaa soo qato waniga imkan yaro miro ayaan dul fadhiya waxa la waxaan ku hayna ma jirto de wareer iyo walbahaar umu naga maqnaanay aad u naga maqnaaday ilaahay wax kale oo khayr qabo noogu bedel laa saameyntu way badan tahay oo meheradii way wada xidhan yihiin maanta magaalada waxa dareemaysa inay rabadaan tahay baabad mooda saaba ما أركت ده وابد أركت هاي مهرة دي وابد حلو يعني مكا ما دويت بعمل كل يوم فرايح ما قرنا ساعة مركا هدي وده ساعة نقول دايو الحمد لله وابد نسكت وام نقر رئيسنا هاي بعد ساعة نقول دايو ونقر رئيسنا من واحد إل خلا إلى هاي نوب يحلها فرش كده شقي يا موسكا وحلا يدافع فاطمة حسن أنا جوا نكفر حسن هاي بقى قال له هاي وهاي واحد ندونا هنا هنا يجا النفط أنا كو عبان مرق كو عبان وح كو عنان فير كده وجيان ay wax ka taraan dadkood waalidkii dhalay iyo wixii maalinka maanta baahan qaadki xalay istaagay shaqada wareer bay noqotay xalay isoo saay naga maqnaado fiican ba qaadku kala arag ta farq weyn baa u dhaxeeya yaa meega isku dhowba hey Idris Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.